asxaabta qaaliga ah warba xasanaadan askarinimo ku dhammaysan gaadhay cimrigiis inaguna aynu ku heysa waayo gaadh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool waa guri barwaaqeyd leh kiyaa xasanka ahe maanta waxaan idii wadaa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanyahay maadaama aynu beryo hambe ku jirnay ladqabaynta fanaaniinta aynu kaga saarno xumaanta aynu ku jirnay waxaan maanta soo qaadanaynaa oo aan barnaamijkan usoo fadhiistay soo dhaweymo la soo dhaweeyey fanaanka xasan aadan elajankaha weyn iyo awaal aadan marka asxaabta kusoo dhawaada barnaamijka marka asxaabta qaaliga ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa fanaanka weyn madax meel ka sarayso la salaaxa ma jira xasan aadan samatar oo la dhan lagu soo dhaweeyey waxaa ku soo dhaweeyey waa beri oo dhan maama maryan munster saynab cige qamar harawu finus sheekh daahir ilaa nuur daal caynikii loo dhanay waa joogay yaa ilaa halulcaal qofba qofku ka tun weynaa ayaa soo dhaweeyey adigu dee ma tirin karo yaa dadku way fara badnaayeen soo dhaweeyey xasan aadan muxubada iyo kalgacalka lagu soo dhaweeyey iyo waxaan kuuri se laabta loo gelinaya xasan oo soo socisa gacmaha looga siiso ayaad ka garanaysaa inuu fanaan weyn yahay barnaamijka waxaa lagu furay heestiisii maymayg ahayd aan kama banaashe gras isaguna laba heesood buu ka qaaday mid wadanaya iyo markaan dada jiray shan iyo toban markaan damacguur lasoo kacay hooy markaan dada jiray shan iyo toban halkaa waxaan ka jeclaa inuu ka qaado cidayda bilan iyo beeshaan xusuusta xubigaygu badanoo bil markaan maqnaadaba sanad buu xamoodaa dadkii aan ka beermo baryan kala maqnayno waan idiin basaasay bulshayahay ma nabadba barinaye ma baride inuu ka qaadaan ka jeclaa yaa ilaa halul caalam heesule meel beeleed ahay balse xalfadda waxay u dhacday si qaaliya cid waliba waa isugu timi fanaanka si la janaa loo soo dhaweyey bal aynu eegno isagoo fanaankii weynaa lajanka ahaaye uu ka sheekeynaya taariikhdiisa iyo suufanka kusoo galay naaji fanaankii weynaa naaji uu ka sheekeynayo siduu balfanka kusoo galay bal la yara daawada asoo askari ah oo dhankii milatariga u jiro ayaa imtixaan ka qaadnay aad walba xubkiisa u fiicnaayaan yaabnay markii tijaabinay aan u turnay muusikada waxaan dhahaa ninkan waa inaan xooga maxaa looga dhigay halkaa hano soo bedelo markaasaan yidhi warqadaa loo qori meeshuu ka tirsanaa xeeladuu ka tirsanaaya digdeg warqad loo ayaa noola keenay wuxuu ahaa heesa eelgana ninka gow ku soo baxay xasan aadan samatar walaalkeyga asxaabta qaaliga ah warba xasan aadan askarinimo ku dhammaysan gaadhay cimrigiis inaguna aynu ku heysa waayo gaadh heesahan waayelen waxaa ka mid a ilay doqoni qiqama kacde ilay doqoni qiqama kacde daamankay meermeerisa yaa ilaah dee miyaan tiri karaa sidaa hogosha roobka ama hilaac guyooday hoobaan bislaatiyo haraawada biyays heesahan waayelen heesahaasaa ka mid ah haduu adigu askari sagaashka wa ku dhamaysan lahaa bal haddaba aynu eegno isagoo isna fanaanka weyn la jankaaye naaji bal wax kale aynu eegno bal ninkaan odaya hostiina taagan axna naaji fanaan soomaaliyeed masrax oo dhan isku xiran stage saacado socda ninka samayn kara waa keli codadka ninku fanaaniinta ku kala doori jiray kan intuu ku macaan yahay mariin codka hebda qamar cabdilaahi codka gaaban
qarsoolada maxamed macalinka weyn ala daayeen caafimaad naala siiyey. Niyo odaga naaji horta fanaan weyn inuu yahay waxa ku neclus yahay waan daraasana, laakiin xasan aadan inuu kasii horreeyey isagaa bata iska qaaday ka war markaasu yihi waanu ka yaabnay codka ilaahay geliyey iyo khaamaha uu geliyey ya odaga waanu ka yaabnay buu. Saa darteed annagaa macaal booliskii u qornay aniga nafarkaa iskaga tanaasula fankaanu gelin lahay odaga waa qoladii fanka soo aasaastay awalqarshe wax yar ka sukeyey ama waa balaladba waa yahay asxaabta qaaliga. Bal haddaba iminkana aynu isla eegno isagii maryar mursal oo diyaaradooda raacay maryar mursal oo kolle ciyaal ahayd berigaasoo dhalinyar ahayd sida hadalkeeda laga dareemayo iyo hadallada su-aalaha ay weydiinaysa xasan aadan. Bal aynu eegno sheekadii ka sheekay bay ku tiri bal oo dadka aynu caawa la baashaalaya waa habeen baashaal. Aniga mari musaba ko isteetkii waxaan ka dhignay Kuwait barnaamij sabuudigan waa socda markaasay tiri xasalo muxuramka muxuu ahaa maas muxurama ahaa ilaan guur maqaalkateed waa in laba qofood ee sqababoogi ama walaalka ama laayta maa hasan masi saaniya laabay tiri dacaladu waxaan u sheegnaa waa isqabnaa baan leenaa beer aan u sheegina sidaa ku galnay sabuudiga. Murxun kaba may garanayn fibriga mari mursal waa dhalinyar ahayd ya waa berigii waxaan kugu odhi la ilaaha ilallah shidnayd ay heesaan qaadaysay shuba hadda heesaha waxyaabaha lagu dardaro ee in yoo ji soosiko aynkan comon bebi aan eryada marka hore ku jirin in lagu daro ah iyo ah iyo waxaa marin musal baa ugu horreysay waw shuba hadda yaa ilaaha alcaal markay waxaa ku dardartay baa fanaanid dabar cid kaga horreysay ma jirto iligaas iyadoo xidhay ama skoorkaas waa yahay intaa markaynu kasii gudubno bal la eega markaan da'da jiray 15 isagoo ka qaadaya oo ku raacaysanaya dee dadka qaarna codku isku dhibaan dadka qaarna magaraas kuma dhibaan bal la eega familia lama odhan karo waa fanaan waa family faynuus ay soo hartay ayaa italian taglay faynuusay yaani hadda waa dad steak baa loo soo dhigay oo saa u gariiray mudda markaasi tiri ninka ay kooliyaa ebiyani kuwi way hadda cosa è questa carne è nervosa hilka waa nervis isku yeeni yeeneen waxaad agool afkeed ku hadal markiid adeen bidida ay qaatay tan in container lu jeexo bid afbar raali da bid afbar halka soo soomaali fayn isku raali ana ku daay aniga whatsapp fankay jeclaysiisay aan ku soo galay fanka waxa weber la iga sheekay dadkan kroos jeel dadkan kroos garas sidii xiqo fimeel wada joogo kula qof xun lagaba waayo barsamirkooda xun macaal way wateen way qirsanayeen oo lama ogaan jirin bal iminka haddii qof sidaa loo gujiyay fanaanid jaqaaq facebook amu wax soo fadhiisanayaa
youtube jaamac baa la gujiyey bisha waxayna haysana sabastafa la gujiyey laakiin iyagu kooda xubin markuu isku taago ka aamus jiran mara ka aamusan isagaaba qajin jiray baladu qofku xumeeyey wanaaj bal noocuu qajiladeedna wejigiisa hadduu iyaro damiiri layd wuxuu u qajilayaa waxa wejigiisa waxaana duniya ku aragba ka muuqanays indhahaaga indhaha kuma hayn karo uu ka laliya iskabaynta rasuul mustafa mustafa soo garaacayo ciyaalobe bal dadku adigu u fiirso qof intuu ku xumeeyo bal adigu wanaaji maalin uu isagu degan yahay wanaaji bal hanaa boqol jeer jabi qofkaasi maalinta agtaada ma fadhii karo waxaan gebigiisa markaasuu qofku arka wuxuu odhanaya anuu ninkaasiyaan xumeeyo anigana wey wanaaji wax allaala waxaa sameeyey qajil baan basahay buu odhanaya aduu damiir leeya wey dadku isku nooc maaha qaaraan damiir lahayn baa jiro ay ka hawoogatay oo iska rabaaqinayo waaranagaa lagsi kookaainaniyo isagoo malabna waraabiyey marka anu kuaba sheegay kuwa damiirka la sheegay soomaalida horta waxaa ku maamaada ilaahay marku xoolo ku siinayo dadkeeduu ku siiyaa dadkeeda buu ku siiyaa anaga waxaan ku maamaa haddaad fanaan tahay baan ka hadlayaa ilahay markuu heesa ku siinayo awaaninteeda ku siiya abwaankaagu haduu labadaa goosan yaho intaas ay cirka marayso uboon maarl yahay ilaahay ku sahlo laakiin nin waxaan ku guuri iisaan ahoo bini aadan oo dhaqanka wax ka yaqaano oo reer magaalnimada biyo dhigta oo dixiin oo bilaa buurbuuraho nin weynaho golo isoo taag loo jaah loo jahoradlo hadduu yahay fanka waad haysaa halkaa ha u dhaaf markaa xasan aadan baan ka hadlayaa xasan aadan wuxuu heesahan macaan ku hela wase inu soo mahmaahnee ilahay markuu heesa ku siinaya abwaaninteedu ku siiyaa abwaanin wacan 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 buu hela oo ina kaariyo loo hadraawi loo gaari ee bahalkiile xasan geni laho de yaan tiriya ayuu nooc de raggaad wada garanaysa wada lajinkaa ma garatay intaa aynu xasan aadan ku dhaafno aadano ay u eg tahay hadalkii halkan aynu ka jeedinay inay dadku ku wax qaateen dadka halgiisa jooga ay leeyihiin awalan xumeenna jabuuti dambe soxma jabuuti waa dad dariskeena waa dad walaalaheena waa dad intaas sona ay kun oo sano daris tahay waddada aynu walaalanay waddada aynu iskalo oo ka iskalo lama kala saari kara soomaalilanay jabuuti oo si qurux badan loo soo dhaweeyey oo xidiguhu ay ka hadleen oo laabsaalax ka hadlay abwaankii laabsaalax uu ka hadlay iyo isagoo kelmad aad ii qancisay nuu yidhin oo kelmad wacan wacan oo aad ii qancisay buu yidhi kelmadaasoo ah hargeysa heestan u qaaday waxba uga dambaysiin maayo because hooygii murtada iyo hooyadii abwaankay meel loo dhaafo marka horeba ma jirin imikoo sugaantii sakiirta xagga laga helaya badu baynu noqonaa dee xaggaaladu ilayn waan samaynaynaa cimrigaa lagu soo booqanayaa dee ma ku noqonaa adeedna waaberi ma ka soo dafnaa abwaaninti qaaliga ahayda waaberi ma ka soo dafnaa cawaale si qurux badan baa loo soo dhaweeyey markaa bal aynu cawaale isagu hadlaya aynu bal kasoo qaadano waqtigan ugu koobana ogeed barnaamijkan doonaya inuu gaabnaado maadaama yahay soo dhaweyno iyo makanaas bal haddana cawaale si beer loo hadlay waxaa lahaa hadalka la kala odhan og ilaahayna la kala beryo waa idinka mahadcelinayaa dhammaantiin soo dhaweynta qaaliga ah kulley hadal badan dee saxaabtii baa dhammaysay laakiin runtii in muddaaba waan soo socday oo hargeysa waan ku taamay inaan imaado waana magaaladeydii waxaanan aaminsanahay kulley xilligan ka heesay dee iminkama ahayn oo waxa weeye taasi taariikhda ku jirtaa inaan mar labaad u soo noqdana dee waan ku qasbanahay oo waa magaalo fankayga abaal weyn ku leh dee kulley dadku dee kulley fanaan caana markaa tahay dadku waxay rabaan dee way kaa sheegi karaan laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo anigoo afkii aan ku idhi hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka wax ka dambeeyo ka daba odhan karo yaasan jira war wuu dhameeyey hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka marka hore baydiyo hambal iyo salaam baan hadyad kaaga dhigayo waad hooda badan tahee hargeysay ma nabadba waad hooda badan tahee ninkani waa nin baysi waa ka garnaqsaday maxal facebook ee kusoo qoray artiga intaa leg ya hoos baa laysugu yaacay neo misal waradaga neo inaga maamada ma garatay marka warku waa dhanyi markuu laabsaarax ka hadlay bala ila aaga dadka afiyo dhaqan iyo isir wadaagta ee soomaalidana hal fariin umaan u dirayaayo
ruuxa idin kala qaybiya ee siyaasadda iyo xuduudaha waxa ka weyn waxa idin mideeyaa geeska iyo fanka qaybiisa kala duwan. Waxaan leeyahay dareenka iyo shucuurta ku soo dhaweyseen cabaale waa mid fanku abaalka idinka hayo ee maaha mid cabaalo keliyata idinka hayo. cabaaluna waxay kugu xantaan Soomaaliland buu necab yahay. Jabuuti jeclow oo Jigjiga jeclow oo Muqdisho jeclow oo Hargeysa jeclow. meel walba jeclow, taladaas tala fiican, meel walba jeclow. anaaba islama samaysa had iyo goraalo aminka si buugii qalinkaa soo qaata waxa islama samaysa. ilaa Soomaaliya iga dhigay yar ugu mahadnaqaya heestiraha ma samaysa waan israha. markii niyadda isu dhisayna tahay. barnaamijkeen uu koobnaa waxaan baan uga dan lahaa markii fanaaniintu xubba isu hayaan ay soo dhaweynaya. ee kalgacalka ay isu hayaan inay wacan tahay oo inaga indhaheenna wacan tahay oo dhagaheenna wacan tahay oo wagaraas ay dadka u wacan tahay waayo waa dadkani waa dadkii wacyigelinta ahaa ee lagu deynayay xalay waan ku farxay wallahi barnaamijku waa hal saac iyo wax waan dhammaystay xasanaada waan dhammaystay inaan hal qof idhaafo fanaaniin badan baa ka heystay saxad garatay maa sababtan u dhammaystay waxaa ahayd xitaa wallaahi iyadoo kelmad qosolo loo dhammayska qosliy marka xasanaadana sa runtii aada iyo aada iyo aada iyo aada baan u taageeraa boqolkiiba boqol aan wallaahi barax tirnayn haadhe ayaan taageeraa gebigiisuba hadday heeshiisu soo galaan haadhe anaga way ugu dhantayba kaadhiga sifir ugu jira xitaa hadday heeshiisu ka baxayaan way ugu dhantay marka markii dadku soo dhaweynayay qofka jeceshahay marka lasoo dhaweynayana wax aad taageerto marka lasoo dhaweynayana xiise gaaray ku yeelanaysaa maogti xiise gaaray ku samaynaysa oo waayo ay guusha labadiinaba kana taageertay adiga weydiisa wadahoyta marka aada baan ugu farxay qaabka loo soo dhaweeyey barnaamijkeen intaasuu ku eeg yahay intaynu dub isu arki doono wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.